runtii maalmahanba baryahanba waxbay dee dhaqdhaqaaqayo wixunbay sukeer keenay. waxaan jecelahay inaan taabta un laba eray oo keliya oo ah dadkan ku hanjabayaayeen waxbaanu sabaynayna ragga unle waxbaanu sabaynayna rag jiray maaha malaa markii dee wax jirayen waddanka dad jiray maaha caruur yarra abka ay wax ugu soo shubeen ayuunbaa iska tirtiraahda waxa weeye hargeysa cidina uma hanjabi karto annagaa lagu hayay kuweyno lafa hayay kuweyno dhiigga usoo shubnay maantana u taagan cid kasta oo waxstaa ka samee u taagan cid wax ka samayn kartaan oo annaga hayna ma jirto yaan been laysu sheegay burcana waxba kama samayn karaan ceer gaabana waxba kama samayn karaan gabiilina waxba kama samayn karaan baashina waxba kama samayn karaan lixda gobol ee soomaalilan ka kooban tahay iyo talaa u hooye ah meel kastay wax ka taagin annagaa u taagan yaan been laysu sheegin yaan xisbi laysugu soo gabanin qolada wadayna waxaan leeyahay war ilaahay baa idinkumu tala gelin iska jooga kursiga baa ilaahay baa idinkumu tala gelin iska jooga baad ilaahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu